halkan waa xabsiga dhexe ee dalka. Waa meesha ugu badan ee lagu xiro dambiilayaasha iyo kuwa eedaysanayaasha ee maxkamadda sugayo. Waxaa jiro shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab balse halkan ku xiran iyagoo ku xukuman dil toogasho, xabsi daan iyo kuwo muddo dheer lagu xukumay sida 10 sano iyo ka badan. Laakiin taas ka sokow, maxaa kale oo halkan ka jira? Waadan ogeyn dad Shabaabka kasoo goostay inay meesha tashkiil iska bilaabaano ama Daacish ha noqdaano sababtoo ah dad 2 sano ee ugu dambeysay ururka Al-Shabaab iyo Daacish waxay ku yeesheen xabsiga awood toogan. Tani waa mid maskaxeed looguna gudbinayo fikirka xagjirnimada. Ururadan ayaa maxaabiista ku xiran muddada xabsiyada yaryar ay ka dhaadhiciyaan inay ururkooda ay ku biiraan islamarkaana lacaga lagu siiyo si ay ugu mid noqdaan kooxaha Daacish ama Al-Shabaab. Inkastoo Shabaab iyo Daacish labaduba ay yihiin ururo argagixiso, haddana waxaa ka dhexeeya loolan adag oo ah cidda talada koowaad ku yeelanaysa xabsiga dhexe. Waxaa jiro shakhsiyaad loo soo xiro dembiyo kala duwan oo aan wax xiriira kala dhexeynin kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, balse markii ay xabsiyada lagu sii deynayo waxay ka baxaan iyaga oo midkood aaminsan fikradaha Daacish ama Al-Shabaab. Taasi waxaa loo saweynayaa u fududeysay koox ku jirta xabsiga kuwaasi oo Al-Shabaab iyo Daacish u qaabilsan u fadwadeynta ama ku beerista kooxahan iyaga oo u isticmaalayo cabsigelin dhaqaale iyo ka dhaadhicinta fikradaha xagjirnimada. Dowladda Soomaaliya si ay fikirkan u soo afjarto waxay ka baadi goobtaa maskaxda ka dambeyso magaalooyinka ama deegaanada kala duwan, laakiin xabsiga dhexdiisa ayaa howl halisteeda wadata ka socotaa waqtigan. Waxaan la hadlay mid ka mid a maamulka xabsiga, waxa uu ii sheegay in ururadan ay awood weyn ku dhex leeyihiin gudaha xabsiga dhexe. Waa kan isaga oo ka hadlaya arrintan. Qof walboo dharcada ka shaqeeya xabsiga gudihiisii wuxuu ka tirsan yahay maxaabiistii laga soo xiray Shabaab. Ha ku xirnaado xabsi daa'in ama ha u xirnaado xabsi muddo 10 sano, 15 sano, mudday qaadato. Marka waa rag xafiisyada furahoodii sida xafiiska taliyaha oo kale iyo xafiisyada kale nadaafada xabsiga iyo xafiiska ka shaqeeyo waa rag maalinka booqashada jirto, dadka soo booqahayo maxaabiistii, dad kale isku xirka iyo nidaamintii in ka shaqeeyo, waa rag nidaamka cunasiinta maxaabiista ka shaqeeyo, waa nidaam haddii hay-ad imaadoo kale ama brogaraam imaadoo kale xabsiga laga fulihayo markay imaadaan oo kale soo dhaweynta, markay taliyaha soo maraano ayaga lagu wareejiya kuraasta u dhigaayo soo dhaweyhayo xabsiga qeybihiisi kale tusidi markay sameeyaan oo kale dabasocahayo xabsiga xilligii rabaan qeyb walba qeybta kale uga gudbaayo. Waa smartphone telefoon wataan xoogo badan markay inay gudbiyaan u saarnayaas qofka imaaday meesha ka imaaday, qofka imaaday wuxuu yahay, qofka imaaday shaqada meesha ka qabahaa, haddii ay jirto muddo oo ku soo laabahayo, waqtiyadoo soo galaayo, all of information ku dhan gacanta ay ku hayaan. Si ay hadafkooda ugu dhabeeyaan ururkan, waxa uu mas-uulkan inoo sheegay inay iska dhigaan kuwa ugu jilicsan ee maxaabiista, uguna xoogga furan, uguna dulqaadka badan, si aan loogu shakinin marna fikradaha qilafsan ee ay ku dhex faafinayaan xabsiga dhexe. Shabaabka kasoo goostay inay meesha tashkiil iska bilaabaano ama Daacish ha noqdaano sababtoo ah dadka maxaabiista lagu soo xiray oo dhaqan celinta ahaayo kale ama kuwa tuuganimada lagu soo xiro kale ama kuwa askarta ciqaabta geysto kale lagu soo xiray, dambi nuuc walbo noqdo maxbuus la soo xiro, waxaa ku dhex miran dad lagu soo xiray argagixisnimada, xabsi daa'in ama xabsi xilsuga ah oo muddo suga ah inuu noqdo. Marka way suurageli kartaa marka in tashkiilis iyo wacyigelina meesha inay ka bilaabaano dadka oo meesha ka baxa muwaadi'di wato in hadhow meesha ay ka baxaano, teeda kale taleefanana way wataan dadka meesha ku jira oo Shabaab lagu soo xiray. Waxyaabaha u suurageliya marka inay connections cusub iyo tiim cusub inay abuuraan waa taasa sabab u noqon karta. Rag ka tirsan Al-Shabaab balse ku jira xabsiga dhexe hadda waxay si toos ah u isticmaalayaan taleefanada smartphone-ka, waxay si toos ah ugu dhex muuqdaan baraha bulshada iyagoo isticmaalaya magacyo kala duwan, taasi oo mar kale qayb weyn ka qaadanaysa faafinta fikirka xagjirnimada.